شيخ شمس الدين مكاوي ومدوين كان بقول وناس ما تبيحين تدتك يا باروه ساميين إسلامك أنا هريد أقولك لدون أجر سيدي كان أفرى بدن أو كتر سن قبل ذا بري كركار مذجي هيلان يا وحى وصدوك لدغر شين أو ككوبن بربري سنكر سليد عنا يتمير جارسي قيس تبالي السن هري حلاه أوعي أبارتا كواسو حل جن حالات ذا كويس تدي كان كعذورا شيخ شمس الدين مكاوي أضلك وكوبن كجدي قبتر عشين كان قيسك تبالي السن لو جدون سين يا أم هدعي دمان ولا لي لبح صدق ذني يسقون أدنك كلا أوب باقين ولي حالات ذا أبارتا siyaad kaanay Soomaali bamaalinta ka dambaysaa ee walaalayaal waxaanu maanta soo booqanay deegaanka kan Caduura ayaan soo booqanay ee dabcan saa u jeedaan guriyaha ka dhisan waa guriyihii rasmiga ah ee guraaga ah oo ay dadka kan walaalayaan saacadda u jeedaan boorkii aan figa iyo maartay ee abaarta ee dhex fadhiyay ay waxa uu isugu yimaadeen dabcan caruur yar baa u jooga waa dad waayeela u jooga ee waxa uu jooga dad jiran baa jooga ilmo yar oo dhashay baa jooga maamoyin xanuunsan baa jooga hadana waxa weey Alla subhanahu wa ta'ala sabrka ay u qabaan iyo maartay rajada Rabbiga ka leeyihiin iyo maartay kalsoonidooda ayay halkaas waxa weey walaalahay isugu yimaadeen ay joogaaniin ay Rabbigaana ku sugeeyaaniin alxamdulillah rabbil alamin waxaan maanta soo gaarsiyay kontan qoys oo isa saaran oo walaalahaas aan ugu talagalnay oo ka kooban bur iyo bariis iyo sonkor iyo saliid iyo caano iyo timir isla markaasna saa ugu jeedaan aan u qaybinay maamulka iyo ragga halka jooga oo igala wareegay oo si fiican u soo qaban qaabiyay iyaguna aad u mahadsan yihiin dhammaantiin aad baa u mahadsan tihiin waan idin salaamayaa qaar ka mid ah qoysaska la gaarsiiyay raashinkan iyo dhankooda ka mahadcelin raashinkan la soo gaarsiiyay waxayna sheegeen inay ka mahadcelinayaan deeqdani u timi xilli ay u baahnaayeen ay ku sugnaayeen xaalad adag musliin makaawi iyo muslimiinta kaleba waxay noo soo dhiibeen oo samafalka waa ka gudoonay waana uga mahadcelinayna meeshan dadka jooga waxa weeye ataa oo caama ah iyo dad curyaama iyo dad hantidii iyo waxay ku noolaayeen dhaafeen oo abaarihii dhaafiyeen intaas bay isugu jiraaniin ay quudin siiyeen maantay oo ay siiyeen raashin kala gadisan oo isugu jira bariis sonkor bur saliid timir waa uga mahadcelinaynaa ilaahay inuu wax san uyagana ugu bedelo annagana ugu anfaco dad boqol qof ah oo meesha jooga baa jira waxaanana soo gaaray raashin ah konton qoys ah baana soo gaaray dadka meesha ku nooli sifaalaha weeye waxaana soo gaarsiiyey bakaawi baana soo gaarsiiyey sidaasaanu muslimiinta u sheegaynaa ayna ku mahadsan yihiin annagu waxaan nahay kaamka Caduura waxaan la soo gaarsiiyey raashin konton qof ah nugu soo tabarucday oo islaamku ahaana waa u mahad celinayn mahad baan u celinayn rabbigana abuurtay oo nasiiyey oo nooga soo qaadana waa ugu mahad celinayn waxa weeye waxaa degan halkan boqol qoys haddii aan ka badnay baahidayaduna intaa waa ka badan waxaan u baahanahay wax kasta oo reer u baahan yahay baan u baahanahay ka inta wax noo soo dhiibtay oo nooga soo dhiibtay Sheikh Shamsuddin keenay islaam muslimiintii noogu soo tabarucday intaba mahad baan u celinaynaa ilaahay waxaanu uga baryaynaa meesha ay ka soo qaadeen ilaahay wax san inuu ugu bedelo intii ajarna ilaahay uga qoro abaarta ka jirta dalka ayaa maalinba maalinta ka dambaysa si xumaanaysa waxaana xilligan khatar ku jira dadka oo looga baqayo inay u geeriyo xaaladda abaarta iyadoona horay reer miyi fara badan ay ku waayeen xoolahooda abaarta ku dhufatay geeska Afrika gaar ahaan Soomaaliya Dawud Maxamed Xasan warbaahinta SBC